بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركز تو دافع دوني ذاك تشوك تام بو حد لنا يكون انتي وعلى وراكسن ورئيس خاصة وان الله يلاني من الجهاد إبراهيم وآهو يدا خالد عبد الملو دقنا حافظة دامي سلا مركز انا كسو تشي دب يراها الهايب سوعو هذا بقى من اوحا نكور ايسان انا قد يتسعو تاي ميكا كدوات تدبع شو كان ادعا دي مقالة هرقيسة ان aamina inaan keda oo la yiraahdo Khalid Abdi Malow oo kasoo jeeda beelaha Lahayb Sooco ayaa waxa uu guursaday amaba isxar mashayn gabadh la yiraahdo Ubax Abdi oo kasoo jeeda beelaha kale kadibna waxa dhacday maalin dhaweeyd Khalid oo la jooga gabadhii uu guursaday in la soo weeraro loona soo kaxaysto gawaadhi askara isla markaana lagu taxabo saldhiga New Hargeysa ee xaafada ama waaxda Gacandibax aan ayaa kadib waxa is arkay aamina iyo waalidka gabadha ubax isla markaasna aamina ahayd inanka hooyadii aamina iyo waalidka gabadha ubax ayaa wax dhaxmaray ereyo aad la yaab leh aamina nuga bixi doonaa inooga warin doonta hadaba ujeedada guud oo ah iyada oo la isku diidan yahay inanka ay inanta loona diidan yahay looguna diidan yahay oo kaliya inuu midgaan yahay geeyina ayaa aamina oo murugaysan dhibaato fara badan kala kulantay maxkamadda Hargeysa iyo guud ahaan cadaaladda Soomaaliland dhinacayga ay fadhidaa iyadan doonaya bari inaan dhegaystayaal uga baxo sida wax u dhaceen kusoo dhawo aamina wax u dhacay waxa lagu yiri ninkaagu ma geeyo midkaan weeyaan aba yaraatay wax diinta maxamed meel kama soo wada galo haddaan ka soo wada galona dacwadiisa halkii laga qaadi lahaa waxay u yiraahdeen sababa geyne sharci aan ku qaadanay ma jirtaa xornimadeed aan ku xoog baan ku haysanaa muddo imika toddobaad waxa xidhan inankaagii Khalid 15 cishaa ayuu xidhan yahay saadii sheegtay marka ujeedada ugu weyn ee saldhiga ugu jira ee lagu dhaqdhaqaaqinayo xurriyadiisa lagu socdo waa maxay tahay oo uu sameeyay wuxuu sidoo lagu leeyahay ayuu leeyahay midkaan baa toos imaba gana xataa cunta joojin cuntada inay ka joojiyaan ayba heer ku gaarin ka bacdi ana marka cunta joojin sameeyay saldhiga hor isan fadhiistay inay yar xafreeraha kale ka mid a in cuntada ugu dhiibay marka cuntada inay kara waa laga qaaday anigana dib ala isoo celiyay waxdaa min iga warantaa qof danyaraa tahay xaafada daami maqaax yar baad ku haysataa dhaqaalaha guwaskaliita waan dareemi karayaa dacwad maxkamadeed bay kugu furan tahay darafkii kale bulshadana xoog ay leeyihiin goob kastana iyagii fadhiyaan cadaalad darradaasina ay tahay mid ilaahay oo keliya looga ashkatoon karayo wax jirdila miyaa loogeystay intuu saldhiga ku dhex jiray maya gabadha ayaa loogeystay jildi oo waxaan ku dhuko halkaa banka nambar baa kaga yaala gacanta dumar baa ka yaala halkaa faraa nambar baa kaga yaala nin askari oo dibibaadha ayaana dilay sababtu gabadha ku dilay ayaa uu sheeganaya maxay tahay maxaa kugu watay midkaaga diinbayna mooda qusaysa marka dareenkaagu imika waa sideese maxaa ku talagalkaagu yahay maynu inankii inantaada sii qabo mise inaad faraha ka qaadaan maadaama caqabada noocaasi jirta laydi nabadgelinayn inankii inanta inay sacarmasheen maxaa hadafkaagu adiga yahay waalidkii inankaana tahay taanu hadafka wuxuu yahay maadaama inankaga dadka iga utroon haystaan anaana awood lahayn inaan khalaas tahay inankaygu amuusa u jeedo ku galo ku mutaysto iyadana saa faraha kaga qaado ayaan ku rajaynaa anuguna iyadu ma aqbalaysaa inuu inankaagii nabadgeliyo iyadaa jecel baad aniga imika igu lahayd maya iyadaa jecelo kulliyoon leh ninkaas midgaanka anigaa doortay anigana raacaya diinta iga reebsanaa la soo sheego marka miyaa la xidhayaa isaga sababta loo xidhaya maxay tahay ama maxkamada dacwadiisa loo horkeeni lahaya cadaaladda iyo maadaaragtayay systemkan garsoo horkee dalka ka jira maxaa loo horkeeni lahaya oo subax kasta saldhig loogu haya 15 cisho maxkamada waxaa loo horkeeninayo waxa deewo awood laga awood loo yahay loo horkeeni lahay talabaad waxaa loo geynayay markaa dadawad waxaa kabada iigu sharciga u gudbiya annaga haysano meesha ka tan loo ka awood leh saasaa lagu guuri markaa miyaa wax xidhitaana lagu magacaabay marka waxay sheegaysa 3 sanadood wax xadhigu ayuu galayaayo caynkan iyo caynkan baad dhacday baa la leeyahay maxaa dhacay ninka dambibaadhe ee keeska wataa wuxuu guuri 3 sano in kaagu yaala gabadhiino annaga la baxayno reerkooda geynayna marka jaaliyadaha daafaha dunida jooga iyo hay'adaha xuquuqda aadamaha ka shaqeeya bulshada caalamka maxaa farinood u diraysa ugu dambeyntii waxaan u farayaa dad in xaqiiqda xuquuqda hoos loo eegan u farayaa kabacdi waxaan u farayaa laamaha daafaha dunida ka codsanaya dibka naga haystaar beeshar gisa bis dibka naga haysta waxaan ku rajaynayaa dad meel buma haysan in caalamka kale meel loo sameeyo waad xoog badan iyo jabsan tahay dib badan baa ku soo gaadhay marka ugu dambeyntii farinta dirtay maahina ma kula qurux badan tahay adigu inaad maad aragtay gabadh kaloo midgaano gayaankiisa aad u doortay maadaama caqabada noocan dhacdo weliba saldhigii laydinku haysto cadaaladii laydin horkeenayn imika 3 sano xadhiga lagu leeyahy waa loola dirayaa maxaa tahay oraahdaadi meel dheer ayna gaadhayn dadkaad aan arkaya tahay marka ma kula tahay inaad faraha saa kaga qaadaan ood iska tanaasushaan ood ka samirtaan dee anugu haddaan ka samraa naagtan waan ka samir karayaa
mar haddaana dadkooda inoo diidayaan awoodaan ku aana arkaynin iminkana aragtidiina kayga in lay arko ayba aan lay tusaynba kabaar kaanba ku kale markaa mid jiirkayga inaan markaa u raadiyoonu doono aad baad umahadsan tahay intaa waxaan kusoo gebagabaynaa wareysiga aanu la yeelanay aamine guhaad ibraahim oo ah khaalid cabdi marow hooyadii oo lagu haysto sababta ay u guursadeen gabadh kasoo jeeda beelaha somaliland degan ee kale ee darafka bulshada tirada badan isbida aamine waxay kasoo jeedaa beelaha laibso ee gabowye waxaanu intaa kusoo koobaynaa wareysigaas waad mahadsan tihiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu